assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhegaystayaal kusoo dhawaada barnaamijka weydiin iyo warcelin ee warbaahinta city oo ah barnaamij warbaahinta ay ugu talagashay in dhegaystayaasheeda ay ugu faa'iidaystaan bishaan barakeysan ramadaan masaa-iisha ay qabaan islamarkaasina daruus ka baxdo idaacadda barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa waxa uu yahay caruurta yaryar iyo weliba dadka waalan iyo kuwa suuxsan muxuu yahay soonkooda sheekh xasan cabdullaahi cabdullah ayaa marti kuwa barnaamijka oo soo jeedinaya bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamed waa darsigeyna diiniga ahaa maalin kastaba aan ku qaadan dhigno mawduuc ku saabsan mawaadiicda bisha ramadaan duruusteeda sida ciwaanka oo wariyaha noo sheegayba waa wuxuu ku saabsan yahay mawduuceena maanta ilmaha yar soonkooda iyo midka waalan iyo midka suuxay soonkooda axkaamta ku saabsan ayuu insha allahu tabaaraka wa tacaala ayuu darsigeena maanta ku saabsan yahay qaybta hore sida caadadan u ah darsiga ayaa bixi doono isla qaybta dambena insha allahu darsigaas ayaa su-aalo ayay dhegeystayaalka soo weydii doonaan xadiiska ugu horeeya mawduucan waxaa warinaysa ummuna caaisha radiallahu tacaala canha allaha ka raali noqday qaalat waxay leedahay ummuna caaisho qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka alla wuxuu yidhi rufica alqalamu qalankii waa laga kor qaaday oo loo qori maayo dembi can thalaathatin saddex oo ka mid ah bini aadanka wuxuu nabiga tilmaamay kow can innaa'imi midka hurdaaya dembi loo qori maayo xataa yastayqada ilaa oo ka soo kaco wuxuu kaloo nabiga raaciyey wa can ilmajnuuni midka waalan dembi ma la huri nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa yacqila ilaa caqligiisa dib ugu soo laabto midka saddexaad rasuulku wuxuu yiri can isabiyi ilmaha yar ayagana dembi loo qori maayo xataa yaxtalima ilaa uu ka qaangaaro ayuu yiri nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh xadiiskaas waxaa soo saaray daawuud iyo nisaa'i ibnu maaja waxayna yidhaheen xadiiska waa saxiix xadiiskan axkaamta ku jira waxay tahay ayuha alikhwa ama fahanka guud ee xadiiska ee aan ka qaadanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey saddexdan ee bini aadanka ka mid ah in allah subxaanahu wa tacaala uusan dembi u qoraynin hadda dembi qorista ama qalinka laga dul qaaday ayaa macnihiisu wuxuu yahay dembi loo qori maayo oo dembi ma laha oo saacaas la dhihi maayo qof mukallaf ah waaye mukallafka waxaa la yidhaahdaa qof wanaag iyo xumaan wuxuu la yimaado loo qoro ayaa mukallaf la yidhaahdaa aakhiran lagula xisaabtamo ama laga ajarsiiyo ama ku naar muteesto naarta la geeya walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddexdan ruux ama saddexdan guruub wax dembi ee loo qori maayo ilaahay ilaa subxaanahu wa tacaala cilladan ee markaa keentay in aan dembi loo qoraynin ilaa ay ka tagto yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu ku hormaray salawaatullahi wasalaamu calayhi qofka hurdaaya dembi ma la huri nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa oo ka soo tooso taa marka waxaa lala jeedaa qofkii hurdaayay inuu caqligiisii maqan yahay oo isla markaas wuxuu ku dhawaaqo aan loo qabanaynin wuxuu kaloo rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam midka waalan ilaa caqligiisa dib ugu soo laabto inuu asagana maxaan ku yidhaahdaa wax dembi uusan lahayn laakiin waan kala qaadi doonaa waalida markaa tacliiqa guud aan galno waalida nuucee waayo ma asagaa iswaalay mise waalid oo ma ahayn oo xagga rabbaaniga uga imaatay waaye mise gacantiisoo eebsadaa taasiida naftirkeeda insha allah waa qaadaan dhigi doonaa waxaa kaloo nabiga raaciyey salawaatullahi wasalaamu calayhi midka asagana sabiqa ah ee ilmaha ah ee weli aan qaangaarin asaguna sidoo kale inuusan dembi lahayn ilaa oo ka qaangaaro markuu qaangaarana iyadoo qaangaaridaas dhowr qeybood ay culimmadu u arkeen ama xagga da-da ama xagga markuu isku arko minidii iyo wixii oo riyoodo anba ahayn inuu caqligiisii inuu taam yahay isagoo waxaa arkaysaa qaangaaray
ee aqligiisa aan taamayn kan loo yaqaano waa dabaalka ama macatuha hadba wixii marka la macna ah ayaa asagana loo kala qaadi doonaa insha Allah waad arki doonaa tacliiqa gudahiisa hadiiska marka ayuu alixa waa ahkaamaha markii aan dib u eegno ama u fiirino saddexdan ruux waa oo xukunkoodu u yahay غير مكلفين إليهن كو أم مكلف أنا نهين ومكلف كو واجب كو صار أنا نهين وواجب كبش رمضان ما بس صارنا ومعنا قف كي هدو مركا محوها عقلي كو كم قيني هاي ما صارنا هدو والي هاي ما صارنا هدو علم يهينا ما صارنا أما قف كو هردا يا سجى وحيت هاي هد بنتو هردا أم بوي هاي غير مكلف ويا لكن mar murdada do ka soo tooso asaga waxa waye ee maalin malo cudur daareenin oo haweenka umba waye oo markaas ee oo soo niyeeso soonkiisa oo inoo soonkiisa soo niyeeso saar u soo sheegney kadibna oo seexdo markaas uu intuu jiifo inuu san mukallafayn yaa la sheega hadiiska marka ayu alikhwa ahkaamahan waxaan ka qaadanayna saddexdan ee nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam uu sheegay saacas inay mukallaf aananayn illa rasul ko yiraado maxaa ku yiraada ee wuxuu la jeedi ama een dhowr culimada ay ku fasireen wuxuu la jeedi kinaayatan an suquudi takleef in macna kuwan mukallaf aananayn oo xagga takleefkii laga riday walidaalika marka ta marka wuxuu ku haleeli kartaa saddexdan wuxii laakiin ka sukeeyo maya laga yeeli maayo ilmaha yar marka waxaa la yiraada markuu qaan gaaro ayuu ka baxay sabinimadii ama caruurnimadii ayuu ka baxay marba duqaan gaaro oo calaamadihii la soo sheegay ama in 15 sano u dhamaatay ama minidii ku dhacday ama wariyooday haada marka waxa waaye waxa loo ictibaarinayaa haduu marka intaas calaamadood oo calaamada qaangaarka la helo inay waajib ku tahay oo bisha Ramadaan soonkeeda aqligana oo taam yahay iyo shardi ah sidoo kale gabdhahu ayagana waxay ku qaangaaraan calaamadahan aan soo sheegney mid kale oo ka ziyada ah ay ayagana ku qaangaaraan taasoo ah in dhiigi ama caadadii ay u timaado gabadhii marba de caadada u timaado inay qaan gaartay walow iyada la sheego wiilasha xagga da'da 9 sano laga yaabo inay gabadha ku qaan gaarto oo caadada ku timaado laga yaabo ama laakiin wiilasha ayaga intaas in ka badan ilaa 15 sano la sheega adu um gabadha un waxa ziyada u ah inay caadooto marba de gabadha caadooto waxa la leeyahay way qaan gaartay soonkiina waa ku waajibay shardi laakiin waxa si aqliga ma taagan yahay haduu aqliga ka maqan yahay soo qaan gaar iyadoo qaan gaartay iidan waxa waaye waxa lagu ictibaaraya midka maskaxda ka maqneed iyo lagu ictibaaraya aydan macnaa markaas oo waajibki ma saarna walidaalika marka ay wali xawa waxa la rabaa arimahaas in aad iyo aad oo macnaa loo ilaaliyo oo qofka muslimka intaas ilaaliyo waqtigiisa iyo xilliga waajibka koray oo ilaaliyo taa marka waxay noqonaysaa ilmihi markii aan u laabano in ilmihi macnaha soonkii oo ka ansaxay haddee Soomaan laakiin uusan waajib ku ahayn taasoo la rabo waalidiinta inay jecleysiiyaan soonka ee baran caruurtooda ee isla markaas ku tatarsiiyaan isla markaasna waliba ee markay dareemaan ilmihi gaajo iyo sidoo kale ee ilmihi wax mashquul kale ee u sameeyaan si cunuga u barto cibaadada ee jirkiisa u barato oo noqdo barito insha Allahu mid markuu qaan gaaray cibaadada uu fududa u noqdo maxaa yeelay jirka markuu yaraa ayaa lagu soo tarbiyeeyay taas ayaana sax ah ama laakiin sidoo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar in salaada la amraayo iyo tilmaamay markay yaryar yihiin markay weynaadaana ama 10 jir markay yihiin in loo garaaco 7 jir markay yihiin in la amro ayuu rasuulka tilmaamay taas marka kama marna meesha aydana salaadi waa gaarkeedii in sidaas waalidku u sameeyay ilmaha yaryarka soonkana tatarsiyo oo jecleysiyo isla markaasna u diyaariyo shay oo markuu gaajooda looga baabi'i karo daalka iyo gaajada oo lagu ilowsii karo waxyaabaha soo dhan saxaabada ayaa sameey jireen taa marka wax dhibaato ee ma laha in ilmihi sidaas ee lagu tarbiyeeyo ee markaas sidaas ay ku qaataan tarbiye guud ay ku qaataan waalidka marka waxaa laga rabaa canugiisa soonka inuu sida u jecleysiyo inuu dareensiyo inay tahay shaa'ir min shaa'ir al-islam waxyaabaha islaamku u leeyahay ee kamid tahay la baro si canuga markuu qaan gaaro calaamadaha soo dhan aan soo sheegney in maalintii hunguri la cunin bii la cabin badar aan la cunin xumaanta oo dhan laga tago waxyaabaha soo dhan la dareensiiyo soonka si uu noqdo canugiisa mid aad iyo aad u
muxuu ahaa tarbiyadiisu wanaagsan tahay, lana dareensiiyo waxyaabaha hadii la cuno soonka inuu buraayo, haddii wax la cawmaan ramadaan soonka inuu buraayo. Taa ayaa marka keeni karta ilmihii inay tarbiya sax ay qaataan, waalidka oo noqdo mid ka soo baxay mas-uuliyaddii Alla subxaanahu wa tacaala saaray. Soo rasuulka tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin waxaa tihi mas-uuliin qawsaaraatiin. Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof waliban waxaa la weydiin doonaa wixii mas-uuliyad loo dhiibay. Ilmihii yaraa markii halkaa uga baxo, tarbiyeyntoodii iyo jeclaysiintoodii iyo waajibka xilliga oo kori lahaa. Intaa markaan uga soo tago, waxaan aadaynaa insha allah kii waalnaa bal asaga ka war xaalkiis. Ninkaa wuu qaangaaray, laakiin qaangaaristiisa qeybaa maqan oo waa kala dhiman yahay, oo caqligayaa maqan. Marka majnuunka waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo horjeedaa caqliga, ayuu kasoo horjeedaa. Qofka noocaase marka marba hadduu waalan yahay uusan caqli lahayn, falaa yajibu calayhi siyaamu, soonka asagana ku waajibi maayo. Sababta waxay tahay imtithaalkii iyo meeshii oo maxallul imtithaal ayaa maqan oo caqliga ah ka marka ilaa oo kasoo ugu imaado ama caqligiis dib ugu soo laabto ka marka waxay tilmaamaysaa inuu waajibka saarnayn. Culimmadu waxay leeyihin marka haddii majnuunkii waalida ee ka tagta ninkan oo caqligiis dib u soo laabto salaada subaxa ka hor, oo miirkii ilaahay u keeno oo caqliga ilaahay u soo celiyo oo waalidda ilaahay ka qaado salaada subaxa ka hor, waxaa waajib ku ah soonka maalintaas inuu niyeesto oo soo soomo ilaa oraxda ay ka dhacdan oo soonkiisa wato. Haddee dhacdo soonkii inuu ama ahayn waaliddii inay ka tagtay, waaga markuu beriye kadib ayay waaliddii ka tagtay, ama oo qofkii soo miiraabay ama caqligiisa dib ugu soo noqday. Isla markaas marka oraxda intii dhicin ayaa arrimahaas dhacay, waxaa la sameynaa kasi yar oo maalinta ee ka dhiman oo caqliga ilaahay u soo celiyey wuu afaahsanayaa. Maalintaasne waxaa la yidhaahdaa walaa qadaa calayhi, wax qadana lagama rabo, maxaa yeelay qeybtii horeba mukallaf ma ahayn, maxaa yeelay waaga intuu berinin ayaa laga rabay inuu usoo laabto caqligii. Waaga markuu beriyey ayuu caqligii usoo laabtay. Taas marka xilliga ee waajibka bilaabanayay oo ah meeshuu ilaahay ka tilmaamay oo min alfajri ila alleyli oo dhahay, maadaama xilligaas caqliga oo ka maqnaa, mukallaf ma aha maalintaas ma soo qadaynaayo. Saas ayay arrimaha ayay noqonaysaa qofka waalan. Haddii marka isagoo sooman oo minkii miirka ka taga, maxaa la sameynaa? Mathalan wuxuu waashayba intii maalinta lagu jiro isagoo soonnaa, waxay leeyihiin qowlul jumhuurka ama qeybo ka mid ah ama aqwaashooda abadalo, waxay leeyihiin hadduu qofka caqliga oo ka tago qeyb ka mid ah maalinta oo soonkii markaas oo soonnaa waa buraahay leeyihiin, marka soonkiina waa halkii uu ka tegay ilaa miirka oo kasoo laabto, sida waxay la mid yahay qofkaas qof oo maxaan ku yidhahdaa mukallaf aanan ahayn. Ama culimmadu waxay leeyihiin hadduu qofkan caqliga ka zuulo fii bacdi nahaari, maalinta qeyb ka mid ah, falam yamnac sixata sawmi, soonka u diidi maayo inuu macnaha uu sooman yahay, sida ninka suuxiyo kale ama kii hurdaayo kale ayuu yahay. Marba hadduu arrinta sidaa tahay, soonkiisu wax dhibaato ee ma laha. Qolana sidaasay yidhaheen, mathalan qeyb ka mid ah ayuu caqliga ka tegay, haddana qeybo ka mid ah caqliga wuu u soo laabtay, wuu waashay, daqiiqada kadib waalidu wuu ka soo laabtay. Intii yaroo waalnaa wax dhibaato ee malahay leeyihiin inuu qofkaa soonkiisa dib u sii wato markuu caqliga u soo laabtay. Ama laakiin shaaficiyadu waxay leedahay ninkaa soonkiisa wuu halaabay, maxaa yeelay jinniga ama waalida ayaa waxay ka hor imaaneysaa inay qofka waajib ee ka yeesho ama dusha ee ka saarto waajib markaa jiray sida soonka oo kale. Imaamu Shaafici sidaas ayay qabaa, ama Shaafici sidaasay qabtaa. Walidaalika marka wuxuu lamid yahay leeyihiin qofkii gabadhii caadada u timid oo kale, gabadha caadada u timid marba dee caadada u timaado maalinto waxyar ka dhiman ama dhexdeeda soonkeeda waa buraayay, sidaa hore usoo baranay, duruustii hore kusoo baranay. Kanna saas way leeyihiin, maxaa yeelay xilligan oo lagu jiray ama oo waalnaa ama daqiiqadahan waalnaa, ninka caqligiisii waa maqnaa, waxba kale ma ogeyn, mukallafka saarnaa maadaama waajibka saarna uusan wax ka ogeyno waalna, soonkiisu waa fasahaday ayay leeyihiin. Walidaalika marka sidaas ayay ayagana soo daliishadeen. Hadduu soonkii marka bishii oo dhan waxaan rabaa oo soonnaa, bisha ramadaankoo dhan oo soonnaa anba ahayn, bisha ramadaankoo dhan hadduu waalnaa qofkan, bishoo dhan mathalan hal mar ma soo miiraabinba, wuu waalnaa, miirka uma soo noqonin. Markii marka bishii ramadaan markii laga baxay ayuu qofkan ayuu u soo laabtay, oo waxay leeyihiin waida istamara bihi aljunuunu shahra kullah, hadduu jinka sii socdo oo ninkan sii waalnaado bisha oo dhan
oosan qayb ka mid ah uusan ka soo laabanin maskaxdiisa dib u soo laabanin fa innahu laa yalzamuhu alqadaa'u wax qada lagama rabay leeyihiin sababtu waxay tahay waxaa qada loogu rabay ninkan waxaa ka dhacay takliifkii iyo muxuu ahaa waajibkii ee bisha ramadaan waajibkii maba saarneenba maxaa yeelay qaybo ka mid ee waajibkaas ee lagu xaqiijinayaa maqnaa oo caqliga ah walidaalika marka waxay leeyihiin wax laga rabo ma laha ee qada lagama rabo maadaama xilligaas oo mukallaf uunan ahayn walidaalika marka hadduu qofkii suuxana culammadu waxay tilmaameen asagana inuu soonkiisa fasaaday ee kanjinigii qabana waa soo aragnay ninka asagana hurdaaya kaas asaga soonkiisu waa iska saxa intuu hurdaayo soonkiisu waa saxa walow laakiin asaga sabaabkii ajirka oo nusqaan badan kaga imaanayo marka insha allah tabaaraka wa tacaala darsigii halkaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa intii aan kala kulmi doonno mowduuc sidaan oo kale ah ama duruusta ramadaan ku saabsan beritu biidnillaahi albaari intaa wixii ka dambeeya waxaa leeyahay wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam وجزاكم الله خيرا بحسن استماعكم جزاك الله خيرا جزاء الهي اجر حكاسي اشي حسن عبد الله عبد الله ايوها ودرسي رمضان تنوسو جيدين ايي دغيسيال واحد سو وعي كرتان لانكي اذا عاد لحدن يكو لواتن يسدح لواتن يسدح لانكي اذا عاد لحدن يكو لواتن يسدح لواتن يسدح يا سو بيكسن كرتا لانكي اذا عاد لحدن يكو لواتن يسدح لواتن يسدح يا سو بيكسن كرتا سي سؤالات و ويدي سو شي حسن عبد الله عبد الله شيخ حسن فانا حسو درسي مانتا هدي ادريغيست هدي ادريغيسنيساي شي حسن و qofka waxa jirta dad iyaga iswaado yani balood isticmaalo isla markaasna qaarkood isduuro oo bilal maqnaado hawada ka maqnaado bal waa u soo noqonayaa tiida ee dhegeystaa qadku dalay jaaniskiisa alo assalaamu calaykum assalaamu calaykum way ahay uu isaga iswaalo oo yacni bila hawadu iska saaro qofkaas bal ka waran xukunkiisa muxuu noqonayaa isagana bismillaahi raxmaan raxiim qofka hadduu asa iswaalo su-aashaa jawaabteedu waxay tahay qofkaas dambiilo waa intuu waalnaa waajibkan waa ku dul socayaa ama caqligiisa ha joogo ama ha maqnaado maxaa yeelay wax ilaahay u keena maa waaladaas asaa sababay intuu waalnaayo dhan dembina waa ku socayaa waajibkaasna waa loo ciqaabi doonaa maalinta aakhiro maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay maskaxda ama ahayn waxaa la yidhahdaa waxaa jiro shan loo yaqaano daruuriyaati alkhamsa shan oo daruuriyaati alkhamsa ee caqiidada ama diinta u taqaanaa jirto shantaasoo waajiba in la ilaaliyo waxaa ka mid oo ilaahay na amray inaan inaalin caqliga ilaahay caqliga si loo ilaaliyo aaweed wuxuu ka xaaraantinimeeyey maandooriyaalka iyo waxa walba oo caqliga dhibaateeya hadduu marka qofkaas asaga caqligiisa dhibaato u keeno oo sidaas caqligiisa ku taga dembiyaa saaran intaas oo caqligiisa maqnaay cibaadada waa laga rabaa waana loo ciqaabi doonaa asaana usu keenay kaas ma aha kaan tilmaannay waa midkaan si toos ee dhibaatada ilaahay xaggiisa uga imaatay oo asaga aan sababin ee ilaahay ku imtixaanayaan tilmaannay annaga kaasayn shareecada si guud u tilmaamaysaa ama midkan asaga sababay waajibku uu saaran yahay waana loo cadaabi doonaa wax kasta oo markaas oo galane waa laga gudayaa oo waa loo ciqaabayaa haada wallahu aclam aada ayuu u mahadsan yahay sheekh xasan cabdullaahi cabdulla sheekh xasan fanax ayuu ahaa oo barnaamijka ila wada dhegeystayaal waxaa soo wici kartaa laynka idaacadda lixdan iyo kow labaatan iyo saddex soo beegso si aad su-aal ugu weydiiso sheekh xasan cabdullaahi cabdulle su-aalihii ama darsigii maanta baxayay laankii idaacadda lixdan iyo kow labaatan iyo saddex soo beegso lixdan iyo kow labaatan iyo saddex ayaa soo wici kartaa halkaad inaga dhageysanaysaan waa city f m oo ku gadaaman jowhar iyo nawaaxigeeda online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka aan ku leenahay ee city f m somali.com sheekh xasan waxaa kaloo la is weydiin karaa haddii uu cunuga yacni uusan qaan gaarin ee uu soomo soonkaasi ajirkiisa helay بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال مهم جدا اجر كاس وحاهلا الى ودي والدو دالي ميزانك ايو كرايا المهان انت خيرك ودان وحان ليهي وا فائده ادي اد اي والدينتا ميل بنان اي كقادن كران هدي المهود اي سوميان اجر كاس ايغا لو سارايا ميزانكودا لو سارا الله سبحانه وتعالى الله وان حريص بدن يحي
canugaagii weli aan qaangaarin, maadaama dembi iyo aan loo qoraynin, dembi qoris iyo ajir qoris uusan gaarin. Wax alla wixii wanaag oo sameeyo labadii waalid oo dhashay ayaa miisaanka loo saarayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala maalinta aakhiro ilaahay dareensii doonaa oo ilaahay ku badbaadi doonaa. Marka insha allahu waalidiinta ka faa'iidaystaano, ilmahana tarbiya u noqonaysaa, faa'iido gaara in waa ku leeyihin waalidiinta. Wallahu aclam. Hagaag laankee idaacadda 61-23-23 soo beegso, 61-23-23 soo beegso. Barnaamijku waa weydiin iyo warcelin ee warbaahinta City oo ay warbaahinta ugu talagashay in dhegeystayaasheeda ay kaga faa'iidaystaan su'aalaha bisha Ramadaan ay qabaano iyo masaa'isha diiniga ah ee ku saabsan bisha Ramadaan. Laanka idaacadda 61-23-23 ayaa soo beegsan kartaa. 61-23-23 ayaa soo beegsan kartaa. Asalaamu calaykum dhegeyste. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal magaca iyo deegaanka israaci. Waa Axmed oo jooga xaafadda Buuro Magaalada. Axmed, aaladaan ma dhegeysanaysa, iska fogeyba. Sheekh, waxaan weydiinaa daraad baa taleefon hubiga iga dhacay. Hubigii taleefonkii aan ka dabagalay mid baan dhahay soonkaasi ma iga duray mise waa ii jiraa? bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aashaas waa su'aal hore laysoo weydiiyey, laakiin insha allaahu intii cilmigayga gaarsiisan ayaan u jawaabaa walaalkayga. Walaal, wax dhibaato ee soonkaada ma laha haddiidan biyaha adiga hoos aanan ka cabin, taasna allah yaqaano, adiga ilaahay yaa is-og. Haddaadan biyo aanan cabin waa geli kartaa webiga, xataa waa ku quweysan kartaa. Hadduu wax kaaga dhaca iska badaaye waa ku quweysan kartaa, waa ku dabaalan kartaa. Waadan shardi biyaha inaanan aan cabin oo ama dhagihii ay kaa gelin ama sankii inta galaan calooshii ay gaaraan. Sankii hadday galaan oo calooshii gaaraan, soonkaada uu fasaadinayaa. Afka hadday galaan oo calooshii gaaraan, biyihii soonkaada uu fasaadinayaa. Intaa wixii ka sokeeya wax dhibaato ee male, weli waa dabaalan kartaa. Wallahu aclam. Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaas. Waxaan filayaa in su'aashaas laga qanciyey, islamarkaasina waxaa farta ii taagaya farsamayaqaan Mahad. Waxa uu leeyahay waqtigii waa u dhammaaday. Ustaadi, dardaarankaaga maanta ku aadan daqiiqad iyo wax ku dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dardaarankayga maanta wuxuu yahay walaalahayga muslimiinta ah. Soon wuxuu marayaa 15 maalmood ayay maanta noo tahay. Maalinta Ramadaanka soo bilaabnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 15 maalmood oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khayr ah, si nabad ah, si maxaan ku yiraahdaa cibaadadii oo taam ah Ilaahay inoogu dhammeeyo, caafimaad Ilaahay inoogu dhammeeyo, cibaadadan Ilaahay inoo soo labalaabo, sanooyin badan Ilaahay inoo soo labalaabo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa soonkan kuwii Alla subxaanahu wa tacaala ee laga ilaaliyey xumaanta iyo rafadka iyo nusqaanka xagga ajirka. Allah naga dhigo kuwa soonkooda ajir Ilaahay ka siiyey, jannadana ku gali naarta loogu xiri. Allah naga dhigo 15 dambo soo socotana kuwii ajirkooda labalaabay. Allah naga dhigo. Waxaan kaloo dardaaran u diraa waalidiinta oo Ilaahay ubadka siiyey. Waxaa jira kuwa ubad aanan lahayn, kuwa ubadkii aan weli Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaankiisa ku jira aan siinin. Allah, waxaa nooga baryaa ubad baari xalaala Ilaahay inuu siiyo gabdho iyo wiilal oo baariyaal Allah siiyo, oo saalixiin iyo saalixaad oo markay dhintaan u duceeyo, oo sadaqada u bixiyo Allah siiyo. Kuwa Ilaahay siiyo hadda inay ka faa'iidaystaan ubadkooda, sida nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam tarbiyadooda, muruu awlaadakum. War nabiga calayhi salaatu wasalaam war ubadkiinu xaafartaan 7 jir markay yihiin salaada. Waxaa kaloo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jeefka haluu kala geeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdho iyo wiilal hadduu Ilaahay ku siiyey, iyana isla seexanin, hal qol iyo isla seexanin, hal sariir iska badaa, inaad jeefka lagu kala geeyo. Salaada ilmaha 7 jirka la amro, 7 jir markay yihiin loo garaaco xoogo, loo kululeeyo, loo xanjafiyo, si u dareemaan salaada oo laga taga xanuun badan inay leedahay adduunyada, si hadhow canuga ula qabsado, takayuf ula yeesho, inay ilmihii sidaad ugu dadaalaan. Fursada kale oo waalidkaas aad dareensiinaya waxay tahay wax kasta oo wanaag ah ee ilmahooda sameeyaan ama waajib la guto oo kale, oo ajirkii wax camal kasta un ajir laga helo dhan ayuu Ilaahay inuu miisaanku saari doono. Rabbina subxaanahu wa tacaala kii amarkaas ka soo baxayn uu noqon doono. Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala dhagaheena Allah u raaxeeyo, indhaheena Allah u raaxeeyo, owlaadeena baariyaal Allah nooga dhigo. Allah naga dhiga subxaanahu wa tacaala owlaadeena kuwa xaqa iyo khayrka Ilaahay ku hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala
oonkan iyo baahidan allah subxaana wa tacaala noo sakhiro oo aan ku jirno bisha ramadaan cibaadeedan allah noo sakhiro ilaahay kuwa daalimiinta allah naga qabto ilaahay subxaana wa tacaala diinteen ilaahay nooguma fidneeyo musiibo ilaahay noogama dhigo ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan dhibaatadeeda iyo hambigeedan allah naga dulqaado allah noo sakhiro ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeena kii mablag ahaa oo alalkii lagu caabudaayey kii ilaahay lagu raaligeliya allah nooga dhigo ilaahay naarta ilaahay noogama dhigo hooyigeen ilaahay kama dhigo jannada allah nooga dhigo gurigii ilaahay noogu talagalay aan tegi lahayn taa allah jannada nooga dhigo wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama wallahu tacaala aclam. aada ayuu mahadsanyahay sheekh xasan cabdullaahi cabdulle sheekh xasan fanax oo darsigii maanta soo jeedinayay. waxaan leeyahay ajir ilaahay hakaa siiyo iyo weliba annagana ajir ilaahay ha inaga siiyo dhegaystayaasheena, sidaas oo kale ayaan leeyahay ajir ilaahay ha ka siiyo qaabka ay u dhegaysteen iyo sida ay ugu qayb qaateen. guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka weydiinaya warcelinaya warbaahinta City ayaa intaas aan kusoo gabagabayneynaa. waa raage sheekh xasan fanax iyo mahdaarkay oo idinku dhaafaya, sida ay nabadgelyo amaana allah.